madrasada Darul Iqra ee magaalada Wajale ayaa munaasabad ballaaran u qabatay ardayda wax ka barata madrasadaasi. Munaasabadan oo ahayd mid si heer sare ah loo socodsiimay ayaa waxaa ka soo qayb galay waalidiinta ardayda wax ka barata madrasadaasi, macallimiinta wax ka dhigtay isla madrasadani, culimada diinka iyo odayaasha magaalo ganacsiyeedka tag Wajale. Waxaana ugu horeynba ka warbixiyay marxaladihii waxbarasho ee madrasadani soo martay maamulaha isla madrasadani ay Mawlid Ciise. Waxaana uu yidhi, allihii xafladan isugu keenkeenay qiimaha badan leh, meel isugu yimaadan oo waxa ugu qiimo badan kitaabka Ilaahay, meela waxaynu isugu nimaadna aan qiimo lahayn ayaa xafladeega la isugu yimaadaa. Laakiin halkana kitaabka Ilaahay baa ugu qiimo badan meel isugu yimaado. Allah tabaaraka watacaala Ilaahay baynu ugu mahadnaqanaa dad badan oo ka qayb qaatay iyo dadkii soo abaabulay, iyo intaba waynu mahadnaqanaa, iyo marti sharafta intaba waynu mahadnaqanaa. inaan kelmaddii maxay ahayd madrasada iyo xilligay bilaabatay iyo taariikhdeedii aan in yar ka taabano waqtiga oo kooban. Madrasadu waxay bilaabantay 2015 bishii sideedaad, waxaana ku bilaabantay 5 arday. Maantana alxamdulilah ilaahay baa mahadaale. Maantana waxay manasaa 2 galaas oo camiran. Waxaase mahadada ilaahay baa iskale. Allah tabaaraka watacaala baynu ilaahay ugu mahadinanaa. Haba yaraatee ma ay jirto shay bani aadamku uu kaga bixi karo baahida oo aan ka ahayn kitaabka Alleh. Kitaabka Alleh wuxuu ka kooban yahay 30 juz ayuu ka kooban yahay. Haddii si kale loo yidhaahana wuxuu ka kooban yahay 417 suuradood. Kitaabka Alleh wuxuu ka bilaabaa suuratu lfaatixa wuxuuna ku egyahay suuratu nnaas. 417-kaas suuradood ayaa laga rabaa qof kasta oo muslim ah ha yaraado, ha weynaado, lab iyo dhadig kuraba ha ahaado, intuu dunida ku nool yahay, maadaama nasiib u helay dunida tan inuu ku noolaado waqti kooban inuu barto. Aad iyo aad inay kula dadaalaan caruurta qur-aanka, inay kula dadaalaan oy macallimiintana arrinka ay ku taageeraan weeyaan. Laakiin macallimiinta waa inay ku dayna odhan daaduun bay ka qaataan. Waxa kule macallimiinta way soo shaqo tageyne dee caruurta waxaa baraan. Laakiin waalidku waa inuu aad iyo aad oo carurta uga horreeya weeyaan, waayo qofkii macallin ba ogaan karaa ardayda waxaan ku leeyahay iyo hawsha iyo kasoo gaadhaysaa. Qofkii macallina ayuunba ogaan karaa. Marka waalidka waxaan leeyahay inay aad iyo aad arrinkaa ugu dadaalaan, macallimiintana ay ku garab galaan oo ardagii ay ogaadaan bal halkuu marayo iyo halkuu socdo. Bimaa facala almashiibu wadici ruubay oo aad iyo aad da-du waxaan ku leeyahay ay soo foo saartay ayaa waxa uu ihi alaa layta shabaaba yawma allah may dhalinyarnimadii iyo fursaddii aan haystay ay maalin uu isoo noqoto. Oo maxaa samay lahaa buu ihi fa-ukhbirahu bimaa facala almushiibu cirada madaxayga ku taala waxay gu samaysay ayaan uga warrami lahaa. Bimacnaa fursaddii aan dayacay ayaan ka faa'idaysan doonaa. Dugsiyada qur-aankee diinta lagu dhigaayi way istaraja dhammaan. Dusha waa madaariis laakiin macallimiinta mooga u kala dadaal badan. Dugsi waxaad arkaysaa diinta lagu dhigaayo arday badana dhigato ardaygii aad geyse muddo badan dhex jooge bisha kaa guraaye aroortii kelihi jiray alif dhaafi laayahay. Waxaa dib u habeyniyo dadaal lagu sameeyo ardaygii aad geysana degdeg loogu dhigayaa xifdada qur-aankiyo xuruufaa hingaado hadduu ammin yar joogana cilmaa lagu tuhmaayaa. Ee aan kula dardaarme dugsigeeni aan kuu sheegay magiciisu wuxuu yahay Darul Iqra. Ee aan kula dardaarme hore u soo diiwaangeli waalidkeena digtooniyo dadaalaan xad lahayniyo dirida xaggooda halka laysku doore laysku daadaheeye darajada sarayse ubad lagu daryeele caqligii tamiirli uu ku tiirsanayaa Darul Iqra. Maxamed Jaamac, Fugan Aragga, Xorta, Star TV, magaalada Tugu Jaale.